bismi illaahi raxmaan iraxiim annagoo ah jaariyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan boqortooyada iskudega ingiriiska ayaa waxaan maanta halkaas -ha ugu nimid in aan ku bixinno breliis aan uga fal celinayno sharci darradii ay ku kacday dowladda itoobiya oo ay kula heshiiday maamulka gooni iskutaagga ah xagna auna ulahayn soomaaliyana maantay meel kastoo ay joogto ay ku baraarogsan tahay in dalkeeda ay difaacdo dhiigga dhibicda ugu dabeydab ha noqotee marka haddana waxaan wareejinayaa baress releaskii in loo akhriyo waxaanu dhammaan jaaliyadaha meel kastoo a jog ugu baaqaynaa in ay u dhagnuladaan bareska soo baxayo oo ay yani ka qaataan kaalintooda maanta waa yaa maali jiray maraysa bismi ilahi ramaan raiim jaaliyada soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka boqortooyada ingiriiska ku xaafiiska rasul wasaaraha dalka ra-iisul wasaaraha dalka u k og baarlamaanka dalka u k og wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ee u k og xaafiiska ururka jaamacadda carabta ee london u k og xaafiiska ururka midooda africa ee london u k og xaafiiska ururka islaamka ee london ee u k og xafiiska urur goboleedka igad ee london u k og dhammaan safaaradaha degan dalka u k waxaan maanta ay taariikhdu tahay tobankii bishii koowaad labada kun iyo afar iyo labaatanka shir deg deg ah iskugu yimid xubno muhiim ah oo ka tirsan jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka u k shirkaas shirkaasoo ahaa wadatashi deg deg ah oo xubno ka mid ah jaaliyada a jaaliyadda kaga kaga tashanayeen wixii laga iyeeli lahaa arrimihii ka soo cusboonaaday is afgaradkii sharci darada ahaa sharci darrada ahaa ee la shla shaaciyey in ay yeesheen dalka ethoobiya iyo maamulka somalilan ee uu hogaaminayo muusebixi shirka waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran lomber one bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo madax banaanida dhuleed xireed iyo badeed ee dalka soomaaliya lambar labo in jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka u k taageero buuxda la garab taagantahay mowqufka cad ee ay dowlada s olaa dowladda federaalk ee soomaaliya ka qaadatay is afgaradkii aan laga fiirsan ee dhex maray dalka etoobiya iyo maamulka somalilan ee uu hogaaminaya muuse biixi number saddex in aan caalamka oo ay ugu horreyso dalka boqortooyada ingiriiska oo na soo dhaweysay aanuna ka nahay cod iyo canshuur bixiyaal ugu baaqayna inay agetaageerada taageer, ay na siiyaan ay hore usii wadaan lamber afar in aan ka digayno xasilooni darro ka dhalan karta gobolka iyadoo lawada ogyahay in marinka soomaaliya leera, ku taalla uu muhiim u yahay wadamo badan lamarshan inay in aanay soomaaliya noqon meel uu ka qarxo iska hor imaadiyo in xal loo helaa dheeraa dheeraato dheeraan karto ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa bulshada soomaaliyeed ee deggan dalka u k in ay taageero arintaas ku aadan kaga qeyb qaataan kacdoonkan bulshe ee aanu ku muujinayno sida aanu ugu taageersannahay difaaca dalka iyo dadka soomaaliyeed ayna u diyaar garoobaan bannaan baxyo arintaas ku aadan